kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ah falanqeynta English Premier League aan ka sameeyay isliin walbo waxaan dabcan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa iskoorada EPL laga diiwaan galiyay kala sareynta horyaalka iyo sidoo kale macluumaad kasta ama xog walba oo ku aadan toddobaadkii 22aad kulamadii Premier League la ciyaaray waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad inaan idin la wadaagno natiijo walba EPL ka soo baxay toddobaadkii 22aad iyo dabcan xogta kooban ee laga diiwaan galiyay sida ku diiwaan gashan dabcan page-ka rasmiga ee leeyihiin Premier League haddii aan fiirino ciyaartii ugu horeysay Premier League waxaa la ciyaaray Jimcadii kooxda Sheffield United waxay hal gool ibar kaga badeen West Ham United kulankan waxaa laga diiwaan galiyay haatan kooxda Sheffield United 8 kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda ku qaabileen kooxaha London ka dhisan 8daas kulanba way ka badiyeen kooxda Sheffield United oo garoonkeeda joogto guuldaro kala kulmaysa naadi London ka socoto waxaa ugu dambeysay Chelsea oo 2 ibar kaga badisay October 2006 ama 14 sano ka hor kulamadii sabtiga la ciyaaray waxaa lagu bilaabay kulankii London Derby ee Crystal Palace haliyaha la galeen kooxda Arsenal kulankan waxaa ciwaanada qaatay Pierre-Emerick Aubameyang wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Arsenal u ciyaaray Premier League kaasi oo dabcan gool dhaliya casaan qaat hal kulan gudaheeda waxaana ugu dambeeyay ciyaaryahan Arsenal ka tirsan oo dabcan gool dhaliyo casaan qaata Mikel Arteta oo dabcan haatan kooxda tababaro ee kulan Arsenal ay la ciyaareen kooxda Crystal Palace October 2013 hadii aan fiirino kulamada kale Premier League sabtiga la ciyaaray waxaa kamid ah Chelsea 3 gool ibar waxay kaga badiyeen Burnley ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Tammy Abraham haatan Premier League wuxuu ka dhaliyay 13 gool xilli ciyaareedkan wuxuuna noqday Ingiriiska labaad ee Chelsea ugu goolasha badan taariikhda hal xilli ciyaareed waxaana ka goolal badan oo kaliya Frank Lampard oo Chelsea marar kala duwan dabcan tiradan goolasha Abraham dhaliyay ka badan la imaaday oo xitaa Lampard waxaa siisanada qaar u soo rogaleysay 20 gool inuu gaaro markii aan fiirino kooxda Everton kulankii ee Brighton hal gool ibar kaga badiyay kaga dhigantay laga soo bilaabay xilli ciyaareedka hore ilaa iminka kooxda Everton 14 kulan ay garoonkooda shabaqooda ku difaacdeen ama ay bixeen ayagoo aan gool laga dhalin kaliya waxaa ka badan kooxda Liverpool oo muddadaas u soo rogashay 15 kulan aan filina wax gool looga dhalin hadii aan fiirino kulamadii sabtiga la ciyaaray kooxda Leicester si la yaab leh guuldaro 2-1 waxay kala kulantay naadiga Southampton kulankan ciwaanada waxaa qaatay Danny Ings oo haatan Premier League ka dhaliyay 14 gool xilli ciyaareedkan wuxuuna noqday ciyaaryahanka Southampton goolasha ugu badan u dhaliyay hal xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedkii 2013-2014 markaas oo dabcan Jay Rodriguez dhaliyay 15 gool sidoo kale kulamadii sabtiga la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Man United waxay 4 gool ibar kaga badiyeen naadiga Norwich City ciyaarta kulankan ciwaanada waxaa qaatay Abraham Greenwood oo dabcan haatan Premier League ka dhaliyay 4 gool waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan Premier League xilli ciyaareedkan dhammaan ciyaartooyda da'dooda ka hooseysa 20 sano ma jira laacib 4 gool ka dhaliyay EPL oo aan ahayn Abraham Greenwood hadii aan fiirino kooxda Wolves waxay haliyaha la galeen kulamadii sabtiga Newcastle United waxay ka dhigantahay 22 kulan xilli ciyaareedkan kooxda Wolves Premier League ay ciyaaraan 15 kulan oo kamid ah goolka koowaad ayaga lagu bilaabay naadi walba Premier League ka soo muuqatana waxay dheer yihiin 2 kulan markii ay noqoto kooxaha goolasha lagu bilaabo kulamada ugu badan xilli ciyaareedkan kulankii ugu dambeeyay sabtiga kooxda Spurs waxay dabcan guuldaro hal ibar kala kulmeen Liverpool ciyaartan macnaha ka soo baxay waxay tahay kooxda Liverpool in dabcan ay haatan la imaadeen 61 dhibcood English Premier League xilli ciyaareedkan sidoo kale tan 22 kulan ay ciyaareen kooxdan waxay badiyeen 20 kulan oo kamid ah taariikhda shanta Yurub ugu caansan marnaa ma aysan ka dhicin waana kooxdii ugu horeysay oo sidan sameeyso waa markii la xisaabinay nidaamka loo yaqaan 3 dhibcood oo guulaha 3 dhibcood la xisaabinay markii aan fiirno kulamadii xadal dheer kooxda Bournemouth oo garoonkeeda joogto waxaa 3 gool ibar kaga badisay Watford ciyaartan waxay ciwaanada qaatay Torre Dini oo si gaar ah u jecel kooxda Bournemouth maadaama 8 gool uu ka dhaliyay 14 kulan oo EPL wajahay waana kooxda goolasha ugu badan horyaalkan ka dhaliyo kulankii ugu dambeeyay hadda kooxda Man City waxay 6 gool ku xaqeen Aston Villa ayagoo safar ah ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Sergio Aguero oo dabcan noqday taariikhda ajnabiga Premier League uu goolasha badan iyo ciyaaryahanka EPL hat-trick ugu badan ka dhaliyo maadaama 12 hat-trick haatan loo diiwaan galiyay uu kaligiis ku yahay sidoo kale kooxda Guardiola uu hogaamiyo laga soo bilaabo tan xilli ciyaareedkii 2016-2017 English Premier League waxay ka dhaliyeen dabcan 343 gool koox walba oo ku soo xigtana waxay dheer yihiin 42 gool ay dheer yihiin daawadayaasha qiimaha badan bal markaan fiirino kala sareynta English Premier League ayadoo haatan la ciyaaray 22 kulan horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool oo 22 kulan ciyaartay 20 kulan oo kamid ah guuleysteen kulan barbardhac ay galeen dabcan wax gool daraama aysan la kulmin 50 gool ay dhaliyeen waxaa laga dhaliyay 14 gool 36 gool banaanka u taal waxay leeyihiin 61 dhibcood waxaa ku xigta kooxda Man City oo dabcan hogaanka 14 dhibcood looga hayo City waxay ciyaareen 22 kulan 15 kulan kamid way badiyeen 2 kulan barbardhac ay galeen 5 kulan waa laga badiyay 62 gool ay dhaliyeen 25 gool ay laga dhashay 37 gool banaanka u taal waxay leeyihiin 47 dhibcood kooxda Leicester saddexaad ku jirta 22 kulan ay ciyaareen waxay badiyeen 14 kulan oo kamid ah 3 kulan barbardhac ay galeen 5 kulan waa laga badiyay 47 gool ay dhaliyeen 21 gool ay laga dhashay waxaa banaanka u taal 26 gool 45 dhibcood ay leeyihiin kaalinta afraad waxaa ku jirta kooxda Chelsea oo dabcan 22 kulan ay ciyaareen 10 kulan kamid ah guuleysteen 3 kulan barbardhac ay galeen 7 kulan waa laga badiyay 39 gool ay dhaliyeen 29 gool ay laga dhashay 10 gool banaanka u taalo 39 dhibcood ay leeyihiin kaalinta shanaad waxaa ku jirta kooxda Manchester United oo 22 kulan ay ciyaartay 9 kulan kamid ah guuleysatay 7 ciyaar barbardhac ay galeen 6 kulan
kulan waa laga badiyay 36 gool ay dhaliyeen 25 gool ay laga dhashay 11 gool banaanka ku taalo 34 dhibcood ayay leeyihiin waxaana dabcan lixaad ku jirta kooxda Sheffield United 32 dhibcood leh halka toddobaad ay ku jirta Wolves oo 31 dhibcood leh sideedaad waxaa ku jirta Spurs oo 30 dhibcood leh sagaalaad waxaa ku jirta Palace oo 29 dhibcood leh tobanaadna waxaa ku jirta Arsenal oo dabcan 28 dhibcood leh waxaana la mid ah kooxaha Everton iyo Southampton oo 28 dhibcood leh haddii aan fiirno saddexda naadi EPL ugu hooseeyaan waxay kala yihiin Norwich oo 20aad ku jirto 14 dhibcood Bournemouth oo 19aad ku jirto 20 dhibcood leh iyo Aston Villa oo 18aad ku jirto 21 dhibcood leh daawadayaasha qiimaha badan bal markaan aan fiirino xogaha statistics kooxaha u gaarka ah Premier League dabcan kooxda goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan dhalis waa Man City waxay dhaliyeen 62 gool waxaa ku xigta Liverpool oo 50 gool dhaliyeen Leicester waxay dhaliyeen 47 gool Chelsea waxay dhaliyeen 39 gool Man United waxay dhaliyeen 36 gool waxaa la mid Spurs oo 36 gool dhaliyeen Wolves waxay dhaliyeen 31 gool Arsenal waxay dhaliyeen 29 gool markii aan fiirino Premier League kooxda ugu baaska badan waa Man City 14633 baas oo dhameystiran ayay sameeyeen Chelsea ku xigta waxay sameeyeen 13161 baas oo dhameystiran Liverpool waxay sameeyeen 12879 baas oo dhameystiran Leicester waxay sameeyeen 11619 baas oo dhameystiran Brighton waxay sameeyeen 11197 baas oo dhameystiran Man United waxay sameeyeen 11112 baas oo dhameystiran Spurs waxay sameeyeen 11037 baas oo dhameystiran sideedaad waxaa ku jirta Arsenal oo sameeyeen 11023 baas oo dhameystiran dhanka shabaq ilaashadka markii aan fiirino kooxda Leicester ee ugu fiican 22 kulan ciyaareen 8 kulan oo kamid ah shabaqooda difaacdeen waxaa la mid ah kooxaha Liverpool Sheffield United oo ayagana min 8 kulan shabaqooda difaacdeen halka kooxaha Burnley Man City Watford min 7 kulan difaacdeen sidoo kale Crystal Palace Everton iyo West Ham United min 6 kulan ay shabaqooda difaacdeen markii aan fiirino Premier League kooxda ugu karooska badan waa Man City 524 karoos oo guul ku dheehan ayay geeyeen Everton ayaa ku xigta oo 506 karoos geysay Liverpool waxay geeyeen 488 karoos Sheffield United waxay geeyeen 478 karoos Chelsea waxay geeyeen 470 karoos Aston Villa waxay geeyeen 451 karoos Wolves waxay geeyeen 449 karoos Arsenal waxay geeyeen 432 karoos Premier League kooxda ugu kubadda badan waa Man City oo 60.7% kubadda heestaan Liverpool ku xigaan 58.4% kubadda heestaan Chelsea waxay kubadda heestaan 57.3% Leicester waxay kubadda heestaan 54.9% Man United 54% ayay kubadda heestaan Premier League kooxda ugu dashay bilin kooxan waa Arsenal 55 digni 2 casaan ayay qaateen Tottenham waxaa la siiyay 49 digni 3 casaan Watford waxay qaateen 48 digni 3 casaan Bournemouth waxay qaateen 44 digni 1 casaan Everton waxay qaateen 41 digni iyo 2 casaan kubadaha jooga sare ku socda labada la iskula booday aerial duelka loo yaqaan waxa ugu wanaagsan Brighton oo 54.6% kubadaha jooga sare ku socda ku guuleysato Liverpool ku xigta 54.4% Wolves waxay ku guuleystaan 51.9% Man United waxay ku guuleystaan 51.4% Sheffield United waxay ku guuleystaan 51.3% shoot per game markii la fiiriyo ama kulan walba darbada la rido celcelis ahaan waxa ugu badan Man City 19.8 darbo ay ridaan Chelsea ku xigaan 16.5 darbo Liverpool waxay ridaan 15.8 darbo Man United waxay ridaan 14.7 darbo Leicester waxay ridaan 13.7 darbo kulan walba celcelis ahaan kooxda Premier League ugu baasixitaanka badan waa Man City 88.8% baaskeeda uu saxan yahay Chelsea 84.5% iyo baaskeeda saxan yahay Liverpool 83.9% Arsenal 83.7% Leicester 82.7% Premier League 22 kulan la ciyaar dhan walba markii laga eego qiimeynta shabakada iskoorada waxa ugu bandhig fiican kooxda Man City oo 10 dhibcood waxa lagu qiimeeyo waxay haystaan 7.0 Liverpool ku xigaan 7.0 hal ay haystaan 10 dhibcood waxa lagu qiimeeyo Leicester waxay haystaan 6.97 Chelsea waxay haystaan 6.91 Wolves waxay haystaan 6.79 daawadayaasha qiimaha badan bal markaan aan fiirino dhanka statistics ama xogaha ciyaartoyda Premier League waxa ugu gool badan Jamie Vardy oo dhaliyay 17 gool waxa ku xigaan 3 ciyaaryahan oo min 14 gool dhaliyeen waxay kala yihiin Pierre-Emerick Aubameyang Arsenal u ciyaara Danny Ings oo Southampton iyo Marcus Rashford oo u ciyaara kooxda Man United waxa ku xigaan 2 ciyaaryahan min 13 gool dhaliyeen waxayna kala yihiin Tammy Abraham oo Chelsea iyo Sergio Kun Aguero oo dabcan Man City u ciyaaro waxa ku sii xigaan 3 ciyaaryahan oo min 12 gool dhaliyeen waxayna kala yihiin ciyaartoyda Harry Kane oo Spurs u ciyaaro Sadio Mane oo Liverpool Raheem Sterling oo Man City halka Mohamed Salah asigana uu 10 gool dhaliyay hadii aan fiirino Premier League dhanka caawinaadda waxa ugu sareeya Kevin De Bruyne 14 gool ayuu caawinaad ka geystay waxa ku xiga Trent Alexander-Arnold oo 8 gool caawinaad ka geystay halka dabcan ciyaartoyda kale Emiliano Buendia oo u ciyaar Norwich Riyad Mahrez oo Man City David Silva oo Man City iyo Heung-min Son oo Spurs min 7 gool caawinaad ka geysteen ciyaartoyda kale Daniel James oo Man United Raul Jimenez oo Wolves Sadio Mane oo Liverpool iyo Andy Robertson Liverpool ayagana min 6 gool ay caawinaad ka geysteen Premier League waxa ugu baas badan Virgil van Dijk oo 1733 baas dhameystiran sameeyay waxa ku xiga Rodrigo oo Man City 1474 baas oo dhameystiran ayuu sameeyay waxa ku xiga daafaca Turkishka Leicester oo ciyaara Kaglar Sanyuki oo asagana sameeyay
1457 baas. waxaa ku xiga Toby Underwell oo Spurs 1414 baas oo dhameystiran ayuu sameeyay. Johnny Evans oo Leicester wuxuu sameeyay 1414 baas oo dabcan uu la mid yahay. Salamida Harry Maguire asigana wuxuu sameeyay Man United 1414 baas. Curtis Zouma oo Chelsea wuxuu sameeyay 1408 baas. Trent Alexander-Arnold oo Liverpool wuxuu sameeyay 1406 baas. waxaana la mid ah saaxiibkiis Andy Robertson oo asigana 1406 baas oo dhameystiran sameeyay. Jorginho asigana wuxuu sameeyay 1385 baas oo dhameystiran. dhanka clean sheet ama shabaq ilaashadka markii aan firino laba gool hay min 8 kulan shabaqooda difaacdeen waxayna kala yihiin Dean Anderson oo Sheffield United u ciyaaro iyo Kasper Schmeichel oo Leicester. waxaa ku xigaan laba gool hay oo dabcan min 7 kulan shabaqooda difaacdeen waxayna kala yihiin Ben Foster oo Watford iyo Nick Pope oo u ciyaara Burnley. kadib waxaa ku xigaan goolayaasha kale ee Vicente Cuito Crystal Palace Jordan Pickford Everton Alisson Becker Liverpool iyo Ederson Man City min 6 kulan ay shabaqooda difaacdeen. Premier League dhanka ciyaartooyda waxaa ugu dishbilan ciyaaryahan kale ugu magacaabo Sayas oo u ciyaara kooxda Wolves 7 digniin hal casaan ayuu qaatay. waxaa ku xigaan dabcan ciyaartooyda kale Jorginho oo Chelsea ninka lagu magacaabo Lerma oo u ciyaara Bournemouth iyo Luke Molovich oo Crystal Palace min 8 digniin ay qaateen. halka Gundogan oo u ciyaara Man City asagana 7 digniin uu qaatay. haddii aan firno shoot bar game kama darbooyinka EPL la rido kulan walba celcelis ahaan waxaa ugu badan Mohamed Salah oo Liverpool 3.7 darba ayuu ridaa. waxaa ku xiga Marcus Rashford asagana 3.4 darba rido. Raul Jimenez oo Wolves wuxuu ridaa 3.2 darbo. Gabriel Jesus oo Man City iyo sidoo kale Sergio Kun Aguero Man City waxay ka sameeyeen celcelis ahaan kulan walba in ridaan 3.2 darbo. markii aan firno qiimeynta Premier League shabakada uu iskoored 22 kulan la ciyaar dhan walba laga eegay waxaa ugu wanaagsan Kevin De Bruyne oo dabcan haysto 7.96 tobanka dhibcood waxa lagu qiimeeyo 20 kulan uu ciyaaray iyo kulan uu badal ku soo galay. Riyad Mahrez markii aan firno oo Man City asagana wuxuu haystaa 7.72 wuxuu ciyaaray 12 kulan oo lagu soo bilaabay iyo 6 kulan uu badal ku soo galay. Adama Traore uu ciyaaray kooxda Wolves asagana wuxuu haystaa 7.72 wuxuu ciyaaray 18 kulan lagu soo bilaabay iyo 3 kulan uu badal ku soo galay. Sadio Mane wuxuu haystaa 7.61 wuxuu ciyaaray 19 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu badal ku soo galay. halka Robert Pereira uu ciyaaray Leicester asagana 7.54 uu haysto 21 kulan ayuuna ciyaaray Portugiiskan. wadayaasha qiimaha badan bal markaan la wadaagna team of the week ama toddobaadkan kooxda ugu wanaagsaneed EPL shabakada uu iskoored soo xulatay goolayaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Alisson Becker Liverpool ka tirsan wuxuu helay 7.40 dhibcood wax lagu qiimeeyo. daafacyadu waxay kala yihiin Harry Maguire Man United wuxuu helay 7.9 waxaa la ciyaaray Michael Keane oo Everton 7.7 helay. labada garbood waxay kala yihiin Masina oo u ciyaara kooxda Watford 8.3 helay iyo Joy Cancelo Man City 8.4 helay. haddii aan firno qad ka dhaw waxay kala yihiin Abdullahi Dakor oo kooxda Watford 8.4 helay iyo Etienne Cabayo asagana isla kooxda Watford 8.6 helay. labada garbood waxay kala yihiin Gabriel Jesus oo Man City 8.8 helay iyo Riyad Mahrez oo kooxda Man City 10 dhibcood helay. halka Sergio Kun Aguero Man City asagana 10 dhibcood uu helay. sidoo kale Troy Deeney oo kooxda Watford wuxuu helay 8.9. marka Player of the Week toddobaadkan shabakadu iskoored waxay u wada aqoonsatay Riyad Mahrez iyo Sergio Kun Aguero. ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan la wadaagna kulamada la ciyaar doona toddobaadka 23 ee EPL waxaa dabcan la anba qaadi doona 18 Janaayo ama Sabtiga ugu soo folle. kulanka ugu horeeya wuxuu dhexmari doonaa Watford oo soo dhaweynaysa Spurs ciyaar soo gali doonta 3 bargalanimo xilliga geeska Afrika. kadib waxaa xigi doona 6 kulan oo soo gali doona 12 maqribnimo xilliga geeska Afrika. kulamadaas waxay kala yihiin Arsenal oo soo dhaweynaysa Sheffield United, Brighton oo la ciyaar doonta Aston Villa, Man City oo qaabilaysa Crystal Palace, Norwich oo soo dhaweyn doonta kooxda Bournemouth, Southampton oo la ciyaar doonta kooxda Wolves iyo West Ham United oo soo dhaweyn doonta kooxda Everton. kulanka ugu dambeeya Sabtiga wuxuu dhexmari doonaa Newcastle United oo qaabilaysa Chelsea ciyaar soo gali doonta 8 barfiidnimo xilliga geeska Afrika. haddii aan firno 19 Janaayo kulamada axadda la ciyaar doono kooxda Burnley waxay qaabilaysa Leicester City ciyaar soo gali doonta 5 galabnimo xilliga geeska Afrika. dib waxaa xigi doona kulanka weyn ee Anfield ka dhici doona ee Liverpool iyo Man United dhexmarayo. kulankaana wuxuu soo gali doonaa 7 barfiidnimo xilliga geeska Afrika. daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan falanqeynta aan ka sameynayna English Premier League intaas aan ku soo ilaalina toddobaadkii 22aad. fadlan fikirka ay ka dhigay macluumaadka idin la wadaagnay. haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Assalaamu calaykum.